Ez kadar köşesi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow meel kasta aan naga daawanaysaan. Halkan waa telefishin qaranka Soomaaliyeed. Caawana, waxaan u malaynayaa habeen walba Jumcad sabti soo gelayso in aad nooga barateen in aan si toos ah barnaamijkeena xidiga idinkaga soo tabinno, balse caawa ay ka duwan tahay habeenadii hore. Caawa waxaa barnaamijkan uu yahay barnaamijkeena ciyaaraha oo aan si qaasa ugu casuunay wasiir ku-xigeenka adeega horumarinta bulshada Soomaaliyeed Masar Bashiir Maxamed Jaamac. Runtii waxaad ogsoontihiin baryihii dambe in wasaaradihii dowladda la tayeeyey oo la isku daray, dabcan maadaama uu wasiir ku-xigeenku yahay wasiir ku-xigeenka adeega horumarinta bulshada Bashiir Maxamed Jaamac, waxaa hoostaga wasaaradda shaqada iyo isboortiga. Caawana, waxaa noo suurta gashay inaan si toos ugu wareysano istuudiyaheena, annagoo ugu faa'iideynayna dad badan oo Soomaaliyeed oo jecel isboortiga Soomaaliyeed inay si toos ah ay u soo weydiiyaan su-aalaha inta uu wasiirka nala fadhiyo. Saacadda wasiir, marka ugu horeysa ku soo dhowo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waa mahadsantahay wiish, waa dhowahay. Waxaan maaragtay aada iyo aada ugu hambalyeynayaa sanad guuridii 1920-aad ee aasaaska telefishinka qaranka Soomaaliyeed aynu xalito ka qayb galnay, ku caawaynay, isla markaasna ahayd sanad guuradii labaad ee dib u kicinta telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan dhammaan wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo gaadiidka, wasiirka, wasiir ku-xigeenada, maamulka wasaaradda, dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibaddaba, iyo gaar ahaan idinka caawa oon halkan idinla joogo xalayna xafladda aan idinkala qayb galay, oo aan runtii markhaati ka ahay indhahayga aan ku arkayo dhibka iyo dadaalka iyo hawsha aad ku jirtaan waqtiga adag iyo qabowga iyo saacaddan muxuu ahaa magaalada Lada ay marayso, oon ogahay yacni duruufta aan indhahayga ku arkay, duruufta aad ku shaqaynaysaan, oo ah runtii qofka muwaadinka Soomaalida wuxuu qashuuca kana mahad celiyo, hase yeeshee abaalkeeda xaq Ilaahay xaq ummadiina baad ka heli doontaan. Marka waa dhowahay, waana mahadsantihiin. Aad baad u mahadsantahay saacadda wasiir. Runtii farxad gaar ayay noo tahay inaad si toos ah istuudiyahan caawa nooga aqbasho inaad barnaamijka nagala qayb gasho. Aad qadada telefoonkana aan dadweynaha isboortiga jecel ama dadweynaha Soomaaliyeed ay si toos ah kuusoo weydiiyaan, inkastoo ay tahay waqti aad iyo aad xagga Yurub ay tahay aan kusii socono 12-kii habeenimo, balse North America aan ogahay inay u tahay saacaddan fiid si toosa ayadana ay noola soo socdaan. Ayagana waxaan jeclaan lahayn inay qaadato telefoonka ay ugu badnaan doono wax soo galo. Daawadayaasha ayaan waxaan ka cudur daaranaynaa inay ahayd waqtiyadan waqtiyada ay soo geli jirtay warka 12-ka waqtiga UK, balse barnaamijkan markuu dhammaado kadib aan ku xujin doono warka. Idinkoo mahadsan, la socda waqtigaas. Saatuusiir, su-aasha ugu horeysa aan jeclahay, waxaan ogsoonahay inaad ahayd bahweyntii isboortiga muddo 20-kii sano ka hor intuu si burbur ka dhaceen. Aad ka mid ahayd garsoorayaasha runtii sida aadka aa loo jecel yahay naadiyadan ee aadkii aadka u xushmeyn jireen. Ma isleedahay waqtigan xaadirka ah shaqadan lagu magacaabay oo wasiir ku-xigeenka horumarinta adeega bulshada, dabcan ay hoos tagto wasaaraddii isboortiga, tani waxay tahay shaqo aad taqaano oo lagu magacaabo misleeda adiga? Waad mahadsan tahay. Runtii shaqadan wasaaradda horumarinta adeega bulshadu sidaad adiguba u sheegtay ma ahan shaqo oo wasaaraddii isboortiga keliya ah, maaha, waa wasaaradda caafimaadka, waa wasaaraddii waxbarashada iyo barbaarinta, waa wasaaraddii horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska, waa wasaaraddii shaqada dhalinyarada iyo isboortiga. Intii isku tagtay maadaama la tiyeenayo waa shaqada lana koobay wasaaraddii iyo xukuumaddii. Hase yeeshee, kulley muxuu ahaa qofku ma oran karo waa ugu fiicnahay. Waxaanse muxuu ahaa inta tabartayada iyo karaankayaga ah ku dadaalaynaa ammaanadaas ummaddu leedahay ee naloo dhiibay
sida ugu wanaagsan oo kartideeda iyo aqoonteeda ah inaan ku gudano, gaar ahaan haddaad ii leexisay dhinaca sportiga oo aad hadda hostay muxuu ahaa muddadii dheerood oo sporti kasoo shaqeynaynay. Dad badan oo khubaro ah oo aniga iga waaya aragsan ayaa jira, dad badan oo muxuu ahaa aqoonta aanu leenahay ka badan ayaa jira. Sportigu waa fields badan yahay, garsoore, tababare, maamule, caafimaad sporti, muxuu ahaa adigu magacow, in yacni waa fields aada u fara badan oo sportigu waa bad. Sportiguna weligiisba wuxuu ku dhisnaa oo ku shaqeynayay wax qof qabanaya ma ahayn, wuxuu ahaa wax bulsho leedahay, bulsho isu timaad ay qabato. Haddaad aragto muxuu ahaa wasaaradda qeybaheeda, haddaad usoo dogta hay-aadka dalladda sportiga oo xiriirada oo ah olombikada, guddigooda olombikada soomaaliyeed, waxaa jira xiriiradii oo dhan oo yacni intooda badanu aysan ahayn shaqaale dowladeed, iyin dad muxuu ahaa mutadawiciina jecel sportiga, waxay jecel yihiinna daacad u ah oo ku filinaya. Sidaas anagu waagii aanu sportiga ka shaqeynay, dad badan ba hadda waxay u maleeyaan oo daawanaya qaarkooda dhici karta inaan wasaaradda sportiga u shaqeyn jiray. Weligii uma shaqeyn anugu wasaaradda muxuu ahaa sportiga uma shaqeyn. Hase garsoorayaasha kalena boqolkiiba sagaashan, haddii san ka badnayn boqolkiiba sagaashan san ahayn, qofna uma shaqeyn jirin. Hay-aadka kale sida ciidamada xooga dalka, booliiska, nabad sugidda, asluubta, wasaaradda waxbarashada, hay-aadka kale dowladda, ganacsato, macalimiin, yacni waxaa la iskugu jiray garsoorayaashaas iyo tababarayaashaas iyo waxaad arkayso inta badan waxay dad ka yimid. Marka sportigu waa wax saasoo weligiisba wadaqabsi iyo isku muxuu ahaa isku taakuleyn ku hormara. Haddii hal qof laga sugo inuu sportiga hormariyo Soomaaliya, waa la khaldamaya waana la fashalaya. Sportigu wuxuu ku dhisan yahay iskaashi, maaragtay wax wada qabad, isu imaasho. Marka waxaan jeclahay aan aadna ugu kalsoonahay in aniga oo kaashanaya muxuu ahaa madaxda sare qaranka, wasiiradda wasaaraddeyda, muxuu ahaa kuliigiskayga kale, guud ahaan xukuumadda, dadka sportiga jecel, dadka farsamo yaqaanada ah oo wasaaradda ka shaqeeya. Maxaa dhacay maamulka dhabta ah ee wasaaraddu wuxuu ka bilowdaa agaasimo guud. Anagu hadda waxaan galnay line siyaasiyiin baan galnay, waxaana la rabaa inaanu mufakiriin noqono, muxuu ahaa vision yeelano, kadibna dadka la raba inay wixii fuliyaan waa maamulkii wasaaradda. Waxay hoos u sii aadaysaa hay-aadkii sportiga sida olombikadii, xiriiradii iyo wixii lamidka ahaa. Intayadaas haddaan iskaashanno, waxaan isleeyahay ilaahay idinkiisa waxbaan qaban doonaa, waana dadaalaynaa. Adoo mahadsan sacad wasiir, dhowr iyo labaatankii sano lasoo dhaafay waxaa sportiga soomaaliyeed gacanta ku hayay guddiga olombikada soomaaliyeed iyo xorirada hoostaga. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa waddanka jiray dowlado ku meel gaar oo kala duwan, wasaaradooda sportiga iyo wasiiraday u magacaabaan iyo guddiga olombikada ama xorirada hoostagaba isfahankooda aada buu u liitay. Hadda waa sidee isfahankiina idinka iyo wada shaqeynta? Isfahamkayaga iyo wada shaqeyntayadu aada buu fiican yahay. Muddadii yareed oo maaragtay aanu joognay, sidaad ogtahay dowladdu xukuumaddan federaalka ahu muddo gaaban bay hadda shaqeynaysaa. Markii laga sii tago aniga markaad iweydiiso qof ahaan, wasiirka ku-xigeenada waxaa la ansixiyey iyo wasiir dowlayaasha muddo hadda 3 bilood laga joogo. Waad garan kartaa 3 bilood iyo hawsha taalla culaabta la egtahay. Hase yeeshee, waxaanu intaasi dhisnay oon ku guuleysanay in isfaham dhaco, in wada shaqeyn jirto, in muxuu ahaa hay-ad kasta hawsha ay leedahay ay qabato. Marka ilaa haddeer si wanaagsan oo aan ku qanacsanahay ayaa loo wada shaqeeyaa. Insha allahu tacaalana waxaan jecelnahay inaanu hormarino wada shaqeyntaas iyo iskaashigaas. Adigoo mahadsan, waxaan ogsoonnahay in sportiga soomaaliyeed, dabcan maadaama aan ogsoonnahay in dalkii muddooyinkii dhowr labaatanka sano aan kasoo shakeeyna burbur baanu ku yimid, sportigana qeyb ayuu ka ahaa, balse dad badan oo sportiga soomaaliyeed ku hoolan waxay qabaan ama aaminsan yihiin inuu yahay waxa keliya ka badbaaday sportiga soomaaliyeed. Haddana haddaad fiirisay sportiga soomaaliyeed heerka maanta uu joogo, haddii laba bardhigo dhowr labaatankii sano iyo siduu ahaan jiray waayadii hore, lasma barbardhigi karo, aada buu u liitaa. Misleeda waxbaad ka qaban kartaa arrimahaas, maadaama aad qabiir u tahay dhanka sportigana muddo aa kusoo dhex jirta, sidaad sheegtay aan hore usoo sheegnaa garsoor ka ahayd wax?
sida hore aan kuugu sheegay weeye, marna ku oranmaya keligeed waa wax qabanaya. Waxa wax qabanaya dhammaan inagoo isku duuban, waxa wax qabanaya dhammaan bahda isboortiga oo isku duuban, waxa wax qaban kara inta isboortiga jecel, inta maamusha, inta cayaarta, inta garsoorta, inta wax tababarta, inta jecel oo maaragtay aan taageerayaasha nalahno oy hobiga iyo farxadda u tahay, inteenaas markaan isu tagno waxaan ku kalsoonahay, aada ugu kalsoonahay inaan wax qaban karno. Waad mahadsan tahay. Waxaan ogsoonahay in garoomada dalka ay aada iyo aada u fara badan yihiin, qaar gaar ahaan magaalada Muqdisho. Yaa ka mas-uul ah garoomada dalka? Ma waxay hoos tagaan wasaaradda isboortiga, ama waxaa iskale oo hoos taga xerarada guddiga olombikada ay ka mid yihiin, maadaama kubadda kolayga oo kale xerar ma xiriir kubadda kolayga garoonka hoos tagaya, kubadda cagta garoon kubadda cagta ma xiriir kubadda cagta ayuu hoos tagayaa, mise dhammaan garoomada marku soo daro wuxuu hoos tagayaa wasaaradda isboortiga? Adiga aad wasiir ku xogin kartay. Dhammaan garoomada isboortiga, gaar ahaan kuwa hadda aad weydiisay oo caasimadda ku yaalla, waxaa iska leh wasaaradda horumarinta adeega bulshada, agaasinka, shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo isboortiga. Hase yeeshee, waxna waa lahashihii oo waa landlordkii, waxna waxa waaye yacni qofkii isticmaalayay oo muxuu ahaa adeegsanayay, waxaa isticmaalaya oo adeegsanaya oo beneficiary ah waa xiriirkii oo ku maamulayay ciyaarihii, muxuu ahaa qeybta markaas laga hadlayo. Hadday tahay garoonka kubadda cagta, waxaa laga rabaa muxuu ahaa adeegsigiisii iyo schedule-kiisii inuu u sameeyo wixii, ayagoo mar kasta coordination iyo xiriir jiro ka dhexeynaya waaxda qaabilsan ee wasaaradda ee garoomada qaabilsan iyo xiriirkaas. Xiriirkii baa marka maamulaya oo muxuu ahaa adeegsanaya oo ku cayaara ciyaari ku qabanaya. Laakiin garoomadu waa garoomo qaran, ma ahan in kubad keliya lagu cayaarayo, kubadda cagta keliya lagu cayaarayo, basketball keliya lagu ciyaarayo, volleyball keliya lagu ciyaarayo, activities kale oo qaran baa lagu fulin karaa, isku imaadyaa lagu samayn karaa, muxuu ahaa waxaa lagu samayn karaa muxuu ahaa bandhigyo ayaa lagu samayn karaa, festivala lagu samayn karaa. Marka garoonka waxaa iskale dowladda iskale, xeradana shaqadooda ayay ku qabsanayaan, shaqadooda ku qabsanayan. Runtii waa kugu soo noqon doonaa su-aashaasi weli kama dhammaanin, bal waxaan jeclaan lahaa in daawadaha ugu horeeya aan fursad siiyo. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Waalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga marka ugu horeysa iyo meesha aad ka soo waceyso. Axmanuur, kusoo dhawow, waxaan umaleynayaa London ayaad kasoo waceysaa. Axmanuur, waad ujeedaa waxaa caawa barnaamijkani si toosa u fadhiyo wasiir ku-xigeenka adeega horumarinta bulshada Bashiir Maxamed Jaamac. Su-aashaada? Wallaahi horta marka ugu horeysa Bashaalos ninka la dhahayo Bashiir waan u hambalyeynayaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa maanta sportska horta inuu noo qabtay nin mudan ama nin istaahil u ah oo aqoon dheer u leh oo maxaan dhihi lahaa waaye araga gartay waagiisii horena askarta u ciyaari jiray baa la kareystaraha waagii dambeetana yacni ma aragtay hadda ahaa la soco caalami ah oo maxaan dhihi lahaa la yaqaan. Marka Bashiir maanta waa ku faraxsanahay maxaan dhihi lahaa hawshan iyada loo magacaabay. Waxaa la rajaynayaa yacni ma aragtay sportska horumarintiisa maanta yacni horta waxaa guul asaga oo kaleeto u ah in maanta garoomadii la dhisay, maadaama garoomadii la dhisayna garoomada dhisitaanka la dhisayna maanta waxaan rajaynaynaa yacni ma aragtay inuu horumar weyn inuu sida garoonkaas cusub iyo asaga iyo wasiir cusub oo maanta yacni mid meesha uu mudan yahay ay tahay mid aan rajaynayno ma aragtay ilaahay idinkiis in soomaaliya isbeddel weyn miduu sportska uu ku dhaca ay noqda, asagana imaashada u yimid yacni maanta wasaaradda oo sportska loo magacaabay mid aan rajaynayno guul waayo. Waxaan ku leeyahay Bashiir ilaahay ha ku garab galo annagana haddaan nahay odayaasha sportska ama baadi sportska ee qurbaha, waxaan rajaynaynaa inaad cazuumad noo fidiso oo aan keenno dhalinyaradan qurba joogta ah ee dibadaha joogta sidii maxaa wax loo qaban lahaa annagoo yacni taariikh dheerna inta ku wada marray 20 sano oo waddanka marka laga soo tegey halkan yacni
ku aasaasnay cayaarahii ama maamuladii maantana hadde guul adig iyo duraan ay si gaara idinku tahoy yani dadkii qurbaha intay nooga tageen maanta wadankii nooga hormaro guushaas keenay aadtiin waxaan rajaynaynaa hadde ilaahay idinkas annagana waa idin garab taagannahay hadde waxaan rajaynaynaa xiriir wanaagsan insha allahu tacaala. Aad baad umaadsan tahay sayga ruushka axmanuur, runtii waad ujeedaa axmanuur oo kamid a odayaasha sporti ee ku dhaqan dalkan ingiriiska gaar ahaan magaalada London inuu ku hambaliyey aqoonta u leedahana sida ana hore ugu dhawaajiyey in maaragtay loogu dhawaajiyey asagana dib ugu dhawaajiyey bal aan siiyo daawadaha xiga mar labaad qadka saan telefoonada isku raacino su-aalayna u wadano. Halow, salaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Magacaaga saaxiib iyo halkaa ka soo wacayso? Magacay waxaa la yidhahdaa Axmed Cabaas Busuri, waxaana ka soo baxayaa Ann Arbor, Michigan. Maasha Allah, Axmed Cabaas Busuri ciyaartoodii hore baltimaadkii. Aad baan kuusoo dhaweynayaa Axmed Cabaas Busuri, waan ku naqaanaa ciyaaryahanadii ugu caansanaa naadigii Muqdisho isla markaasna qarankana ka qayb galay. Axmed, kusoo dhawo barnaamijka, maxay tahay su-aasha aad weydiin lahayd Bashiir Maxamed Jaamac? Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wari wish waa ku salaamay. Waa kaa qaadna Busuri iyo mudane Bashiir Maxamed Jaamac oo garsoore dhowr mar ii naqday, inkastoosan jaalla ama guduud uusan ii siinin. Inoo i xasuustay in kala ma ogi, ani aad baa xasuustaa qasab 20 sano igu dambeysa 24 sano. Waxaan horta ugu faraxsanahay jegada maanta loo magacaabay xilkaas weyn oo aqoon badanna uu leeyahay dhanka sportiga, kubadda cagta ama kubadda koleyga ama isheeg wasaaraddaasna uu maaragtay uusan usoo shaqeyn sidaan hadda u dhegeysanayo, anigana umalayn jiray inuu shaqeyn jiray. Horta jagada uu qabtay aadan maaragta ugu farxay, wax badanna waa ka filaynaa, kule wax yar kama filayna, inkastoo asiga keligiis uusan waxba qaban karin oo annagana hawsheena looga baahanya. Marka su-aasha keliya aan rabo inaan weydiiyo Mr Bashiir waxa waaye, maadaama sportigii muddo badan oo annaga xataa aan ka jiifanayo dhanka qurbaha, laakiin hadda qurbaha ay si adag ay u dadaalayaan bal arrinta gudahana rabo inaan wax ka waraysto, maadaama ciyaartooyda xulka qaranka laga sooxo inuu la socdo maaragtay qaar dibadda badan laga keenay, qaarna gudaha laga keenay. Marka ma isku dheelitirmi karaana laacibiinta gudaha laga keeno iyo laacibiinta dibadda laga keenay, maadaama muddo yar ay wada ciyaarayaan? Aan rabo inaan weydiiyo iyo horumarka soo socda oo dhanka isboortiga, kama hadlaya kubadda cagtan dheeli jiray, horumarka ani dhanka labada dhanba waa ii furan tahay. Marka waxaan rabay labada su-aal inaan weydiiyo dhanka horumarka, oo annagana aan laga rabo inaan muddo wax ka qaadano qeyb, bal siday maaragtay horumarkaas. Maxaa qorshe aad ka wadaa oo horumarineed ay wasaaraddu u diyaarisay? Saan u fahanay su-aashaada. Aad baad umahadsan tahay Axmed Cabaas Busuri. Runtii Axmed Cabaas Busuri waa nin kamid a ciyaarahanadii kolley waxaan umalayna inaad si aad u xasuusto. Aad baan ku mahadinayaa bal qadka xiga haddaan u boodno haddana. Asalaamu calaykum. Halow, daawada xiga. Waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaa ka soo wacayso walaal? Walaal waxaa la yidhaahdaa Xaawo Ugaas, waxaan ka soo wahayaa Australia. Maasha allah, kusoo dhow Xaawo, su-aashaada. Horta wiishow waa idin salaamay, waxaa tahay wariye qaali ah, mahadsanid. Waxaan ahay taageerayaashaada, waa mahadsanid. Waxaanan weligay iloobi karin wariyahanba, wax fiican baa dhegaheena kusoo dhacayo. Karte tan labaad, waxaan salaam iyo hambalyo iyo gudaadin dirayaa walaalkay Bashiir Maxamed Jaamac, Bashiir toosane Bashiir hadakoor wuxuu yiri tartan wuxuu ahaa nin xoog badan oo aniga waa laga dhici jirta. Bashiirow waxaa tahay nin qaali ah, waxaan kugu hambalyeynayaa jegada, waxaan kugu hambalyeynayaa soomaalinimadaada
isboorti kaliya maahanayso wadankoo dhan baad waxaad ku tahay nin qaali ah. Waanu ku daawanno, waxaan nahay taageerayaashaada. Tan labaad Bashiiro, waxaad islaan gaaray la gaarsiisa horta barnaamijka waa ka baxsantee adiga wariyuhu raalliga ahaada ninka la yidhaahda tartan islaan gaara saaxiibka iga gaarsiin. Tan labaad Bashiiro, waxaan aad u jeclaan lahaa markaad aan usoo noqdo sii barnaamijka dadkii isboortiga ahaa. Waxaad moodaa inay dadkii markii wadankii burmuray ee dibadda loo soo maxaan ku raaqaxay in dadkii isboortiga ahaa ama qaaliga ahay ay dibadda soo aadeen ee abaabul weyn oo ka gedisan dadka kalena ay wadaan oo soomaalinimadu ay daacad ka tahay. Tan labaad hadda waxaa jira abaabulo Afrika hadda lagu tegayo sidii Masar oo kale. waxaan jeclaan lahaa Bashiiro inay nambayka uu ku koobnaanay dadkii dibadda aad ku soo celisaan waddanka kuwa laftigooda is abaabulay ee doonaya inay maxaan ku rahdaa magacii iyo calankii magaciisii ay ku maxaan ku rahdaa soo celiyaan ay geeyaan adduunyada si aanan inta dhaweedaa ka maqnayn aan anuga maqnaanna. dowlad haddaad siin dowladdii laftigeedii aad taageertaan oo aad maxaan ku rahdaa hadday qirashaan lahayd iyo hadday inaan lahayd dugaano iyo hadday aan lahayd ogaalba Bashiir toosana inaad arrintaas aad maaragtay aada ugu taxadirtaan. midda kale hadda waan arkay oo waxaad furteen maxaan ku rahdaa xamar 17 degmo laakiin goboladiina aad maaragtay sidaas oo kale inkastoo aan ogahay waa degdegsanaa mar walba waa degdegsanaa naga raalli ahaada haddaanu nahay shacabka waa degdegsanahay inaad shaqadii wadaan ood ku guda jirtaan. waana ku hambalyeynaya barnaamijka dad badan baa sugaya iga raalli ahaada saas iyo nabadgelyo. aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinaynaa xaawo ogaas. runtii sida kheyraada lahayd aad u hadashay, waxaan ogsoonahay inaad tahay daawadii ugu horreeya caawo Australia. aan ognahay meesha ay ku taalo, inkastoo aad meesha aad joogto ee kasoo nagara kulashahay, waxaan ku rajeynaynaa kheyr xaawo waad maqlaysa balqadka xiga kadib markaa dadweynaha aan dhameyno ayaan dib isugu soo noqonaynaa. qadka xiga, asalaamu calaykum. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaato. waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaato. magacaaga walaal iyo halkaad kasoo wacaysa? walaal waa wiish, waa Maryam Sharwaac. Maryam, kusoo dhawow London aan kaasoo wacayaa. aada weyn maasha allah. ina adeer Bashiir ina u ducayay baa rabay, ina hambali baa rabay ina dhaho maasha allah. shaqadiisa ilaahay u fudeeyo maasha allah. waa loo baahayeen qof sporti xamar geeyo caruurta la baro, waa loo baahaya dheelaa adeer maasha allah. waxaan ku taagasanaa ku support gareynaa mar walba, waan kusoo ducaynayaa hamboli hamboli baan ku dheelayaa Bashiir. aad baad u mahadsan tahay Maryam yari. waa Maryam Sharwaac oo ladda kasoo hadlaysa. runtii waa gabar aad active ah oo meel walba soomaalinimo ay ka jirto horseed ayay u tahay gabadhaasi. aad baan kugu mahadcelinaynaa. qadka ugu dambeeya, halow. asalaamu calaykum. waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. magacaaga iyo halkaad kasoo wacayso? waxaan kasoo hadlayaa magaalada Lada, waa Xaaji Muuse mas-uul sare magarad. maasha allah, mas-uul sare kusoo dhawow barnaamijka aad iyo aad ayaa kuu salaamayaa wiish. marka horeysa midda kale waxaan salaamayaa walaalkay wasiirka sharafta mudan ee nagu soo booqday magaalada Lada magarad. aad baad mahadsantahay mas-uul sare. waxa wanaagsan oo qabtayna waa ku tixgelinaynaa xagga sportiska ama xagga arrimaha bulshada dhan kastaba ha noqdaana. nin shaqadiisa ka adaynaya waa ognahay, wax badanna Soomaali usoo qabtay, nin qaranna uu yahay maasha allah. dadka markaan u jeedno aan ku farxno ka mid yahay. wanaag ayaa kusoo dhaweynaynaa xoogaa yar. nin weynu soo wax u ogyahay, waxuma sheegi karo dadaloola iska jiro. marka dadaloolladaas yar waqtigeedna waa la joogaa, dhibaatadu waa iska badantaa. waxaan ka codsanaa nina hadduu mas-uul yahay waa la xaganayaa, wax walba la sheegayaa, beeb baa la sheegayaa. marka inuu u dulqaato xagga sportiska ayaan taa xoogaa yar. waxaa lagu aqoon jiray sportiska, waxaa lagu ogaayay inuu nabad iyo dadka mideeya xoogaa mideeynteeda khilaafaadka geliyey inuu arrintaas hadaalkooda dhexda u xirto. hadallada yaryar oo soo yeerayna uusan dhegta u dhigin walaalkay. waxaan leenahay ilaahay ha ku garab galo, anaguna waa ku ognaa kaalintana haddaa reeladana iyo ummadda Soomaaliyeed qarankaana ku tilmaamayo. aad iyo aad ayaad u mahadsantaa wixii xun oo dhan ha laga gudbo, wanaaggana ha loo gudbo.
midaynta laha lagu dadaalo inkasta oo ilaahay wuxuu midayay midoodan midaynta lagu dadaalo iyo wanaaga sabarka hal la badiyo ragu waa in sabarka badiyo hada la isku sabro sports kula sabarka ha badiyo umada Soomaaliyeed sabarka ha badiyo waxaan idu ku salaamaa 114 aad baan kuugu mahadcelinaynaa Haaji Mansuur Sare sida sharafta leh abraaska noogala qayb qaadatay kulli waxaan u maleynayaa wasiir ku xigeenka Bashir Maxamed Jaamacna inuu si toos u qaadan doono waanadaada odaynimo mudane waxaan ogsoonahay in sanad walba qorshe sanadeed wasaarad walba ay dhigato marka aan ka tagno wasaaradaha kale ee koostaga oo runtii anaga barnaamij ahaan aan iqusiinin inkastoo aan jecla sportiga kaliya inaan taarget gareeyo maxaa qorshe ah oo aad qorshe sanadeed u dhigteen 2013 ilaa 2014 marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa bahdi sportiga oo caawa maartay hadda khadka telefoonka inagala qayb gashay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa haddaan ka bilaabo Mansuur Sare muuse oo ugu dambeeyay hadda waa aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinayaa waad mahadsan tahay taladaadu waa talo muxuu ahaa Mansuur Sarenimo sax waa mid maartay mas-uulnimo Soomaalinimo waana qaadanaynaa Soomaalidana horaa waxa loogu maamahay maamadu waxa tan nin eed nin xil qaaday eed qaad marka waxa la iska sugayo badan dalkii iyo dadkii dhibaato badan ay ku raagtay muxuu ahaa iyadoo laga rabo maaragtay wax maaragtay wixii 20 sano ina dhaafay ayaa waxa raal 20 cisho in lagu qabto maalmeed waxaan arkay oo dhici karto Mansuur Sare inuu xiganayo oo wildan yar ah oo soo qoray oo kale ma Bashir 6 bilood buu wasaaradda joogaa oo qaban waa hees casilo waxaan noocaas oo kala marka iska caadi waa qof dhalinyaro ah oo qeyro iyo sidaar u qaadanaya 6 bilood maana 3 biloodna maba joogin markuu sheegayo hawluhuna waa iska badan yihiin dalkuna waa burburay sportuna wax ka mid ah qaybihii dalka oo burburay waxaan loo baahanyahay yani sabar badan iyo qorsho badan oo hadda kaaga jawaabi doona saas sheegtay yani waxay u baahantay adkaysi iyo in la sugo waa ognahay dadka iyaga waa ku faraxsanahay inay rabaan in aanu si degdeg ah xawligayaga ka badan aanu ku oranno laakiin misna tabartii iyo imkaniyadkii iyo waqtigii iyo meesha laga bilaabayo meel aad u adag ah waxay keenayaan waxyaabo badan oo sidii dadku ay u rabeen markiiba in maartay yani qof yani degdeg waxa keenaya yani baahida ay qabaan garna u leeyeen xaawo ugaas xataa aan maleeyna inay ka dhawaajiso xaawo oo waa kaasa aad bay xaawo u sheegtay waa degdegaynaabtay aad baan u raxsanahay marka ugaasadana khair Allah siiyo taladeedana waa qaadanayna busuri oo aad u mahadsan yahay ciyaartoy ha wuxuu ima siin anaa hubaa waa siiyay busuri barka waa maasay yahay maartay jaliisan uu qabay xawdu sarad gartay Ahmed Nur Maxamed Haashi Seega Ruushka oo runtii ah oday weyn oday sporti oday Soomaaliyeed ah aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya runtii wuxuu kamid ahaa odayaashii sportiga ee London markuu noogu yimid annagoo howlo kale iskaga jiray intiyada badan na istaaray na dhaqaajiyay isku keenay bilaabay maartay muxuu ahaa in dhaqdhaqaaq la sameeyo aad iyo aad buu mahadsan yahay taariikhdan ku xusaysa walaal jira taladiisii iyo waanadiisiina waa qaadasho dhammaan hadda dadka hadlay gabadheena yareed waa maqlaysay Maryan Sharwaac yacni qiirada iyo wadaniyadda ka muuqata xalayto holkii shirka aan ku qabanay waa naga soo qayb gashay waan uga hadlaynay sportiga iyo muxuu ahaa talooyinka siyaasada lagu horumarin karo oo khubaro iyo odayaal iyo macallimiin iyo dad badan sportiga su'aalo ka badan kuwa haddana aad la soo weydiiyay iskuna qancinay aakhirkii annagoo meel uga soo wada jeedna oo fikir isla qaadanay aanu ku soo kala tagnay dhinaca muxuu ahaa reconciliationka iyo waa run oo meel kasta carqaladu gashay meel kasta isku hormaas galay sportigu sidiisaba waa muxuu ahaa isku horimaad badan caadi bay noqotay annaga isku horimaadka laakiin isku horimaadka iyagu wuxuu ku dhisnaa mid dhismo oo constructive ah macnaha waa waxa leedahay
وكريتيك أو اسمه marka waxaan kaliya laakiin muddooyinka dambe waxaan ka cuur daaranayna taasan waxaan ka cuur daaranayna aadna u soo badatay waa kaas waxa taasan soo gashay inuu taas ka waantowno oo aynu game-ka annagu waxa weey 19 daqiiqo oo kubada lagu jiro ama 40 daqiiqo hadba nooca ciyaarta la ciyaarayo la isuma naxo waa la is yani qof baa ilaahaa inuu ahaan u maleenaya masuul sare waa lagu caayaya raaliko markaan garoonka soo gala anoo wali yeyna bal jira arbitro venduto wa arbitro garsoore iibsan baata ayay markaas ka bilaaban jirtay laakiin kadib waa dhamaan jirtay muxuu aha markii muxuu aha xalayto xafladan ka qayb galay nin dhalinyara oo runtii khayr allah siiyay abwaana ayaa ka sheekeynayo lahaa maartay nin garsoor ninka madow dharka ka duwan qabo oo muxuu meesha ka sameynaya yacni xigmad si aan waan hadda aan sheekh ka turjumi karin oo xigmad ah oo qofkii dhageysta laakiin wax badan ka baranayo ayuu kusoo bandhigayay oo ayacan qofka aan sportiga aqoon ama meeshaan u socono aan aqoon oo markiiba muxuu ahaa carqalad iyo critics aan dhisma ahayn marka taas yacni inooma roona qarankeen uma roona dhalinyaradeen uma roona horumarkeena uma roona haddaan u gudbo muxuu ahaa maxaa qorshuhu yahay may intaana dhihin waxaan u gudbayaa rabaa inaan wax yar ka iraahdo dhalinyarada maxaa ugu talagasheen iyo maxaan umaleynaya inuu busuri ahaa isku xirka horumarka dadka qurbaha ku nool iyo dadka dibadda maanta soomaalidii in badan oo kamid a labeentii soomaalida dibadda soo aaday kama maarana marka caqligooda kama maarano aqoontooda kama maarano taageeradooda kama maarano hadalkaygana waxaan ku bilaabay haddii annagana laga sugo wasiirada laga sugo ama inta kooban oo maamulka laga sugo inay sport horumariyaan haddaan idiin sheegaynaa waa fashalmayna sportigu wada jir ayuu wax ku gaaraa annagan marka waxaana laga rabaa inaan u dulqaadano critics-kooda waxaana laga rabaa inaanu qaadano talooyinkooda waxaana laga rabaa in aanu la fariisano reconciliationkaad uu sheegayay walaalkay waa runtiis ilaa shalay ilaa laba maalmoodba magaalada jooga laba maalmoodba waa ku jiray waxaan ku jiray inaanu la hadlo dhalinyarada sportiga waxba iskuma diidana lacag iskuma haystaan dhaqaale iskuma haystaan qabyaalad iskuma haystaan xumaan iskuma haystaan wax isku haysana sportiga saana ku fiican saana ka wanaagsan hebelaa ku fiican hebelaa kaga fiican waxa la isku hayo dhan waa intaas haddana xalayna waa anigii shirka ka qayb galay caawan shir kaloo kooban baan ka qayb galay labada markaan muxuu ahaa la sheekaystay yacni wax dhib ah weyn ma jirin dad wada wanaag doona ayay ahaayeen dad wada raba sportiga sidii loo horumarin lahaa ayay rabeen laakiin waa aragtayo ninna wuxuu leeyahay gate A ha laga soo galo nina wuxuu leeyay gate B ha laga soo galo wax kale oo farqiya ma jirto haddana waxaan isla garanay in lays cafiyo in la issaamaxo in la wada shaqeeyo in maaragtay yacni marka waxay kamid ahayd waxyaabaha aan ku faraxsanahay oo guul ii ah in maaragtay markaan la fariisto koox muxuu ahaa aqoonyahano kasto sportiga kamid a oo xoogaa ra-yi ku kala duwaneyd markaan garatanay oon wada hadalnay oon la hadlay inuu qof kasta garaystay inuu diyaar u yahay in wixii laga hadlo in sportigii si wada jir ah iyo meel wanaagsan looga soo wada jeesto aad baan uga mahadcelinayaa. Haddaan aado su-aashaada iyo maxaa ku talagasheen xukuumadda federaalka waxaa yacni ay ku talagashay ama ay samaysay qorshaha 4 sano ee soo socota 13-14 kaliya ay wadasay ilaa 16 ayaa la sameeyey. Toddobaadkii dhaweed waxay ahayd inaanu gudbino on council of ministries-ka geyno wasaarad kasta ay keento qorshaha sanadka 2013. Wasaaradda horumarinta adeega bulshadu waa gudbisay qaybta sportiga haddaan ka raacnana waa gudbinay oo waxay kamid tahay qorshahaas. Waxaa kamid ah waxaad ku faraxdo waxaan rabaa dib inaan ugu noqdo si dadku u fahmaan oo tixraac ay u noqoto waxyaaba soo qabsoomay si ay middaan muhiimadda ay inoo leedahay loo arko. Dowladdaanuna waa dowlad isbedel, waa dowlad reform
سيدي هذا بوحي كله سنتو اسبدل والرفوم تاسا ضدكو ربا تاسا انا الدولد دان لو دورت مدحوينها قدوميها بارمان كوغري وحلا دورتو وحلا دورتي رفوم انو كانو اسبدل انو لعو مدحوينها لدورتي وحلا دورتي انو رفوم لعو اسبدل لعو مدحوينه وحو مغعابي ان اقوانيان او كوكر سونيهي رئيس الوزارة الرفوم لا ايمان كاري انو يهي رئيس الوزارة وحو مغعابي او صور الحكومة او كوكر سونيهي ان رفوم كي اسبدل كي اي غيب قادم قرار انا قد انو مرخ وحان هي الدولة الرفوم اسبدل محوها كلستان او اللي قصو ايو ومدونا كل حساب تميسو هدان مرخ التاريخ دي بقول نغضو نون دكتر تصوح يابي سوقف سوني رفوم معنى هيدو ماهن قف ميل جوغا كاقاد قف كليجي معنوه ماهن قف ميل جوغا محوها دليل او محوها ان وحكشي رفوم وحاوي وباكج لن او محوها لما يستران او كبلا بطي يعني قوانين تا rules of the game انا انو بدلنو قافك لن قافك حدا انو كسع عنو وحين اسخوة وافق سنة اسبورتك ما دام اضربتو ويش انا نلع كلا اذن صح هكاسا كلا اذية قرت ان يعني وحاد كو قنع سنتهي او انت انكو او انو انكو قنع سنة او حكومة دقود اهان ومدحوينه او انكو قنع سنة isboortigi aan jecleyn iyo sidaan u jecleyn inuusan oolin waxay u baahan tahay marka inaynu qaab dhammaystiran lagu sameeyo qof meel laga qaaday qof meel laga bedelay maahan waxaa kaloo dhinaceeda taalla meesha hadda u taagan yahay oo aan leena reform aan ka sameyno dad baa soo gaarsiiyey xabad ku dhacayso muxuu ahaa iyagoon soo qadayn oo dhici karto gurigiis inuu wax karsaneen cayaartoy abaabulaya wax baraya mid maamulaya mid sameynaya haddii marka aynaan waqtiga abaarta iyo shidada iyo dhibaatadu ay jirto xaliyeyga u istaaga aynaan qiimeyn waxaynu noqonaynaa dad aan abaal lahayn waa loo geeriyooday allahu naxariisto xalayto hamiinkii u dhigmayo afartii waxaa ku geeriyooday oo naxariito u tacsideynayni gudoomihii guddiga olombikada soomaaliyeed alla yarxamu aada xaajiga warowish waxaa ku geeriyooday guddoomihii xiriirka soomaaliyeed kubadda cagta allahu naxariiso saciid maxamed nuur mugaabe waxaa ku geeriyooday muxuu ahaa oo dhaawacaas u geeriyooday wasiirkii hore ee sportiga mawlid macaali maxamed ana kamid ahaan jiray garsoorayaasha kanama ahaan jiray garsoore caalami ah oo kubadda cagta waxaa ku dhaawacmay intaaso kaleo aynu jecelnahay kuwa waxaa ku dhaawacma kamid ahaa maxamed axmed culow xaaji culow qof kasta yaqaan meesha ku dhaawaca garsoor ahaa ilaa haddana dhaawici qaba yacni intaasoo badan baa ku dhaawacantay intaasoo dhan baa ku dhimatay marka maanta ma dhihi karno waa wax hala ceyriyo hala xumeeyo hala sameeyo kuwa hadda gacanta ku haya laga soo bilaabo olombikada ilaa xirada aad tagto haddaad yacni xaqiiqada waaqiciga ahoo dhulka taalo aad tagto dadkaas abaal iyo mahad celin iyo waa aada mahadsantiin ayay mudan yihiin laakiin waa wax jira reform baan u baahannay horumar baan u baahannay waxaanaa walaalahaynaano meesha soo gaarsiin inaan ka qaadno waxay u baahan tahay marka in aynu uga qaadno si xikmad iyo cilmi ku dhisan waxaynu rabnaa marka aan u noqonayaa tusaalooyinka aan soo qaadanayay mar waxaa jirtay aada xasuusato oo soomaaliya institutionada dowladda ku meel gaarka ahayd la oran jiray ama ay ahayd hay-adda keliya oo mushaar qaadata oo ummaddu ay muxuu ahaa caalamku gartay inay sax tahay inaysa soo xayd ciidanka boliiska soomaaliyeed anugu markaas boliiskan ka shaqeynayay macnuhu maahan anaa sameeyey maaha rag badan baa sameeyey oo generaalla leh saraakiil sara leh ee wax leh laakiin waxaan kasoo wada waxaa waaye waxay ku timid fakar yimid oonu curanay oo ah war saraakiishii ciidanka boliiska soomaaliyeed ha laysugu yeerno dalkaan isugu yeernay wixii joogay oo dhan maanaan lahayn xaggee u badan 4.5 ma ahayn 5 ma ahayn waxay yaa jooga sarkaaliyaba xaggee jooga magaalaas ha loo yeero halkaas yaa jooga ha loo yeero hal isu keeno intii isu imaan kartay 64 sarkaal baa isu timid waxaana isugu keenay Kampala waxaana ku codsanay caalamka inay naga saacidaan inaanu halkaas workshop ugu sameyno 45 days bay fadhiyeen halkaas waxay kasoo saareen Somali Police Strategic Development Plan marka waxaa leedahay hadda sportiga soomaaliyeed waa kuu soo socda waxaa ku xigtay
taas waxay keentay marka in booliska mushaar la siiyo waxay noqotay in la dhiso in gaadiid la siiyo in wax lala qabto in uu soo unkamo booliska soomaaliya waxaa ku xigtay ciidamada qalabka sida waa tii la isugu geeyey muxuu ahaa Washington D C ilaa iyo kontameeyo janaano iyo saraakiil sare waxaa nasiib u helay inaan ka mid noqdo saddex generaal oo ka timaada Soomaaliya ama Africa madama ciidamada madama booliskan jooga markaas ayagiina waxay sameeyeen maantiit waxay ka mid yihiin oo qayb weyn ka qaateen mashruuca lagu qaaday hubka cunuqabateyntiisa mashruuca Soomaaliya NSSP National Security and Stabilization Plan dadkii ka shaqeeyey oo fikirka xagga difaaca iyo amniga ku daray qayb weyn ka ahay waxaa ka mid a taliyaha xoogga dalka Soomaaliya hadda ninka loo magacaabay General Qarsho waxaa ka mid a ku-xigeenkiisa waxaa ka mid a muxuu ahaa la taliyaha madaxweynaha ee xagga difaaca General muxuu saas marka waxaas maxay ku timid raggaas laisu keenay caqligii macnaha dibadda iyo gudaha laisu keeno waxbaa imaanaya taan soo wadna marka waxaa qorsheeday inaan markay qorsho marka waxaa noo ah haddii ilaahay idmo inaanu qabanno hadda waxaa dhacday conference-kii dib u soo nooleynta cadaaladda oo aqoon-yahankii gudaha dibadda isaga yimaadeen waxaa noo qorshaysan oo wasaaradda u qorshaysan inaan isugu yeerno khubaradii sboortiga soomaaliyeed meel kasoo joogaan gogol inaa u fidisaan Muqdisho inaan gogol ugu fidino in laga hadlo markaas maxaa Somali Sports Strategic Development Plan mashruuca horumarinta istraatiijiyadda sboortiga Soomaaliya inaa halka ka soco waxaa naga khaldan ayaynu leenahay maxay olombikada iyo say u dhisantahay iyo sida isu doorteen halkaas ay nooga soo baxdo waxaa naga khaldan xiriir hebel isu dhisan yahay halkaas ay nooga soo baxdo waxaa naga khaldan sida sboortiga waxbarasho u dhisantay halka ay nooga soo baxdo waxay inoogu xireen garmad waxaan rabnaa halkaas inay ka soo baxdo mashruuca sboortiga Soomaaliya si lagu horumarin lahayd waxyaabaha aan wasiir ahaan ku riyoonayo waxaa ka mid a mashruucaasoo kale waqtiga hadda yani maskaxdeeda ay ku jirto aan se kala tashan doono hay-adaha kale dowladda iyo maaragtay kuligiskayga iyo wasiiradda wasiirka ii ah iyo sareysa iyo ilaa iyo ra-iisul wasaaraha ilaa iyo madaxda sare qaranka waqti ugu haboon goormuu noqon karo waa inaan laa waqti dibaddana laga imaan karo gudahan laga imaan karo waxay ku macaantahay marka December oo kale oo waqtiga labada toddobaad fasaxa lagu jiro aynu isugu nimaano kulligeen marka weli ma iclaamin oo lama shaacin may weli lama shaacin laakiin waa waxa qorshahayaga ka mid a ilaahay raali ka noqdo waxaan hadda ku jirnaa weli wixii brainstorming la dhihi jiray yani fikirka maskaxda la sheekaysashadii waa dadkii hadda la wadaagayay waxaanu wadaagaynay bulshada halkaan isku aragnay waa wax aanu gudaha markaanu joogno aanu wadaagno oon ka doodno waxaan rabnay inaan ku aadino hadday noo surowdo ciyaarihii gobolada oo dhammaan gobolada dalku kasoo qayb galaan gobolladii dalkao dhan u jooga oo wakiiladoodii dhan jooga qurba joogtiyo joogta caasimadii iyo xiriradii iyo olombikda ka dhisnooda joogta in inta la wada hadlo conferencegaas weyn la qabto conferencegaas marka ay kasoo baxdo group mart work oo kubadda cagta kubadda kolayga muxuu ahaa ururka tababarayaasha ururka caafimaadka wax qolo kasta marka halka ay kasoo saarto sidii kubadda cagta lagu horumarin lahaa sidii lagu horumarin lahaa kubadda kolayga sidii lagu horumarin lahaa sidii qurba joogta iyo dadka waddanku wada shaqeyn lahay sidii ciyaartooyda gudaha iyo kuwa dibadda marka waxaa is leedahay waxa dhalilaha ay ka imaanaya waa wadahadla-aantii dhacday muddooyinkii lasoo dhaafay iyo yacni suuragalnimo la-aantii suuragal ma ahayn hadday wixii inoo suuragalayaan haddaynu rabnaa taas inaan isugu nimaano markaasa waxaan rabnaa hadda waxaan u jeeday yacni critics badan olombikada isu doorteen cadaalad daro isu doorteen qabiil baa ka maqan looma dhamma sport waa ceeb waay looma dhamma iyo qabiil heel baa ka maqanayo anagu waxaas ma naqaano meeshaas markaan isugu nimaano waxaan rabnaa 18 gobol ee dalkoo jooga iyo qurba joogtiyo joogta olombikadii iyo hadda maamulkoodiio jooga xiriradiio jooga reform inta sameyno nidaam qoranno sharcigono waxa lagu kala tago markaas waxaan aaminsanahay in meeshan aan ka dhaqaaqi guddiga olombikada qaranka soomaaliya hadday halkaas kasoo baxdo inay haboon tahay in lagu shirweyne loo dhan yahay oo yacni qurba joogtii gobolladii dalkii waxaan ku fakeray anigu waxaa ka mid a gobol kasta inuu sports committee leeyahay sport councilkaas gobolkaas qof ka mida inuu olombikada xubinka yahay
oo marka waxa way qarankii oo dhan ayaa ku jira xiriiradii oo dhan ay ku jiraan xiriirada meel kasta laga aasaaso xiriirada hadda maartay naadiyada oo hadda caasimada ka dhisan inay gobolada oo in marka iyo muqdisho ay ciyaarto naadi ka dhisan baydhabo iyo balweyn inay ciyaarto yaxan waxaa rabaa vision ka ballaaran wish meesha ha laga qaado oo bashiir ha lagu bedelo hebel ma fiicna aniga ha laysoo magacaabo waxaas waxa macnaha meel inay gaarsiin mayso aada baad maad ustaad wasiir waxaan jeclaan lahayn inaan marna aan su-aalaha aniga si toos ku weydiiyo marna aan qadka telefoonada aan siiyo daawadayaasha bal daawadaha xiga nasiib ku helay halo asalaamu calaykum halo alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu magacaaga iyo meesha aad kusoo wacday saaxiib walaal waxaan kasoo wacay maraykan gobolka kansas magacaygi waxaa lahaa cabdullahi abubakar cabdullahi kusoo dhawo barnaamijka maxaad jeclaan lahayd inaad wasiirka weydiiso waxaan rabay inaan weydiiyo waan mahadcelinayaa shaqadiisa su-aasheeda ugu horreysana waxay tahay ugu jirtaa qorshaha inaad gaarsiisaan sportiga heer gobol heer tuulo ilaa meesha ugu dambeysa xuduudaha soomaaliya oo laga yaabaa sida in badan maxaaldiji uu ka warqabo wasiirka maadaama uu iga waayaaragsan yahay in nin orodo ah ama maxaaldii jira cayaartooya oo sportiga noo kasta cayaar oo tuulooyinka ugu yaryar ee soomaaliya kasoo baxo in laga arko maxaaldiji telefishinada iyo ay kasoo muuqdaan ama qaranka u saftaan ma laga yaabaa sida adduweynaha wax dhaahdo nimanka orodada ah sportiga cayaaro ay kasoo jeedaan tuulooyin baaba ah midda ilan waxaa soo saaray yani dowladaha markaa jira ama wasaarada kasta ayaa soo saartay dabada haddii aan la kastamo wasiirka waxaa rabay inaan weydiiyo xilliga wasuu garsooraxa haddii jaallaha ama soo taagay cayaartooda ayuu iska bixi jir lakada xilligan waaba la bilaaba garsoorayaasha marka maxaa ugu talga karay waana mahadsantahay asalaamu calaykum waa mahadsantahay cabdullaahi qadka xiga hadduu jiro asalaamu calaykum calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaat walaalay magacaaga ay halkaa kasoo hadlays duish waa qaynuun ibraahim jaamac maasha allah qaynuun waa kusoo dhaweynaynaa qaynuun waa kaa qaadna asalaamu calaykum waxaan salaamayaa saacad lusiir aboogay bashiir maxamed jaamac oo aan muddo ismoogeen wiishow adigana wax kuleeyaha jasaakallah kheer baaweynta sportiga meel weyn baa nooga taallaa waaidin salaam assalaamu calaykum awal mara waa mahadsanta waalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu su-aashaada qaynuun bashiiro waxaan kuleeyahay hawsha aad hesho horta annaga haddaan nahay baada sportiska waxaan kuleenahay allah ku fududeeyo waa howl culus laakiin haddaanu nahay baaweynta sportiska waxaan u malaynaa anta waxaan naga tiri karo waa adiga boobti aa qabnay meeshii aan rabnay iyo ninaan fahmaynana waa adiga sababtoo a bashiiro waxa ahataayna waan naqaanaa nin aqoon weyn u leh oo baa ku xeel dheer oo ku fog baa tahay walaalo waxaan kaa codsanayaa wixii dhacay ninkii naga tirtiri karaa tahay annagana haddaan nahay qurba joogta waxaanu ilaahay ka baryaynaa in aan si fiican xiriir u yeelano si sportiga hanti loo qori iyo meesha uu shalay taagnaa burburkii dhaawicii ku dhacay kuwii kale inuu ilaahay naga dhigo adigana waxaa ilaahay ka baryaaya haddee waa taa haddaaya waa dhagaysanayo warbixintaadii gacmo wada jir bay wax ku gooyaan meentaa ma aha bashiir waxaan kuleeyaha hambalyo walaalow arrintaada iyo saacat alwasiir waa kugu faraxsannahay waxaa salaan gaara naga gaarsiisa baaweynta sportiga inta xamar kula joogta ani inta aan xambaarsanahay waxaan kuleeyahay mabruuk caleeg ilaahay kula garab galo waa mahadsan tahay qaynuun sida aad nagala soo qayb qaadatay barnaamijkan aad baan kaaga mahad celinaynaa insha allah hadduu jiro qadka xiga halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu waa nin la yihaahda maxamed xuseen loolow wiish iyo adiga iyo qoraalkii bashiir
ما شاء الله ما شاء الله bashir wanaag qaalid nagu arruntii wax badan oo wanaag aan ku tirineyno horumar badan iyo wanaag badan aan ka fileyno insha Allah waxaan nin taariikhda xusid doonto intuu u qabtay sportiga iyo wadanka guud ahaan isagoo ka tooray Soomaaliyeed iyo wasaaradda guud ahaan aad ugu ahwaynahay waxaan aad ugu bogdoonaa liriisa quruxda badan iyo wanaag badan oo uu soo jeediyay runtii aad ugu qiiroonay waxaan ka rajaynaynaa in ay ka dhameeyaan hadalkaas iyo waxqabadkaas iyo qorshahaas in ay iskoob aad u weyn ku fiiriyaan oo ay xiriirka badiyaan aada u joogteeyaan waxaan hubaa aqoon dad badan oo waxgaal leh waxqabad lahaya haddana aad iyo aad u haya oo loo fursad ay wadankooda ugu qabtaan marka waxaan rajaynayaa inuu horan ugu sheegay niyaddii ama nuxurkii dadka qoyaanka soomaalida ee jira qurbaha intaas aad looga faa'iidaysto fursadaasna aada loogu dadaalo in la helo aan la lumin aadan u soo dhaweyn guud ahaan qorshihiisa guud iyo barnaamijka soo bandhigay waana salaamayaa aad baan kugu mahadcelinaynaa maxamed xuseen loolow hadduu jiro qadka ka xiga oo aan jeclahay aan markaas ku laaban doono wasiir ku-xigeenka halow salaamu calaykum wacalaykum asalaam walaal magacaaga iyo halkaad kasoo wacayso waa professor kahi oo kasoo wacsamaya magaalada london maasha allah professor kahi oo kamid ahaa haweentii sportiga isagana qayb ka ah professor waa maasad professor kusoo dhawo barnaamijkan aad baan u faraxsanahay markaan arkay bashiir maxamed jaamac wasiirka sportiga oo jooga magaalada london aad baan ugu farxay waxaa kaloo aan intaa ku darayaa in bashiir maxamed jaamac magacaabidda loo magacaabay sportiga inay tahay nasiib iyo hal weyn oo sportiga kusoo kordhay waana ninkii keliya oo aan oran lahaa waa u qalmaa maanta in loo doorto ama uu madax u noqdo waxda sportiga ama wasaaradda sportiga maxaa yeelay nin kale oo xogogaal ama aqoon ama xirfad ama waay aragnimo ulahan karaa ma jiro mana soo marin weli in waxda sportiga uu kusoo biiro dhinacaynka oo kale ah ama wasiirkeenna cusub bashiir maxamed jaamac marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay aan ku celcelinayaa inay ka faa'iidaysato bahda sportiga soomaaliyeed ha joogaan wadanka dibaddiisa gudihiisa khaas ahaan wadanka ingiriiska oo ay badan yihiin durbajoogta sportigu iyo wadanka canada iyo wadanka maraykanka marka waxaanu leenahay waa nasiib noo soo hoyday maanta in uu noo noqdo bashiir maxamed jaamac oo qeyb weyn ka qaato kaalinta sportiga waana sida uu sheegayay iminka ama hamiga ku jira waxaan ilaahay uga baryayaa inuu u hirgeliyo bashiir maxamed jaamac oo aan filayo haddii arrintaasi ama bashiir uu noo sii wado hawshatan inaynu noqon doono inaanu heer ka gaarno sportiga soomaaliya waxaana aada ugu mahad celinayaa bashiir maxamed jaamac iyo master wish oo igu marti qaaday ama ii ogolaaday in aan fikrad ka geysto barnaamijkan wanaagsan oo sportiga mahadsanidiin dhammaantiin professor kahiye runtii wuxuu ahaa daawadihii ugu dambeeyey maadaama barnaamijkeena gabagabay kusoo dhow yahay waxaan jeclaan lahaa inaan su-aalo deg dega ku weydiiyo insha allah jawaabteeda inaad soo koobtid waxaa ogsoonahay ama sida aan la socdo maalin ka hor intii adiga aan lagu magacaabin waxaan umaleynayaa maalin kadib doorashadaada inay dhacday doorashadii guddiga olombikada soomaaliyeed oo hal maalin aad kala horeyseen wasaaraddan lagu magacaabay adiga wasaaradda sportiga iyo adeega kadibna doorashada ay dhacday maalintii ku xogtay doorashadaas ayaa waxay qabaan dad badan oo soomaaliyeed gaar ahaan haweentii sportiga inay ahayd doorasho aan xaq maaragta ahayn adiga wasiir ku-xigeen ahaan dhan kalena ahaa rugcadaa sporti sidoo aragtaa doorashadaas ma xaq bay kula ahayd say u dhacday mise xaq daro horta aan u mahad celiyo asxaabtii maratay intaas maaragtay dhiirigelinta iyo maaratay runtii waxayna noo noqonaysaa muxuu ahaa hawshi in lasii hawshi in maaratay yani waxayna gelinaysaa yani dhiirigelin xoog leh aada bay u mahadsan yihiin kulligood waxaa ku jirta su-aal muhiim oo ah ciyaaraha gobolada ma gaarsiinaysaan marka waa ka jawaabay waxaan leeyahay saaxiibkay waa gaarsiinaynaa qorshaha iyaguna waa sidaas sidaan ciyaaraha u qabanayno haddaan su-aasha kaaga jawaabo
jawaabta horta adaa bixiyey oo waxaad tiri maalin kahor kahor maalintii annaga nala dhaariyey maalin kadib ayay dhacday doorashadu waa ii yimaadeen markaas xubnihii olombikada ee shaqada waday waxay ii sheegeen in shirkaasu dhacayo oo conferencegii waqtigeeda la qabanayo dhowr su-aalooda farsamaan weydiiyey waxaa ka mid ahayd maxaa loo qabanayaa hadda waxay ii sheegeen inay sidii caadiga ahayd oo xeerka olombikadu qabo annaguna amad garanayno sanadkiiba mar in doorashada la qabto waqtiga la qabtaana inuu yahay oo iyaga schedulekooda bisha January koodeeda labadeeda ilaa saddexdeeda waxay igu dareen inay dhacday hal mid oo kadib dhacday oo Djibouti lagu qabanayay oo ku timid arrimo farsamo iyo safar iyo dadkiina loo diraayo waxa noocaasa laakiin caadiyan ay dhacdo ay tahay inay dhacdo bisha koodeeda labadeeda iyo saddexdeeda intaas markaa weydi waxaan idhi procedureka lagu galo ama aada ku qabanaysaan yaa kasoo qeybgalaya waxaa kasoo qeybgalaya ayaa la yidhi inta stakeholderska ah ama muxuu ahaa xubnaha guddiga olombikada sida xiriirada muxuu ahaa guddiyada muxuu ahaa sida caafimaadka waxbarashada caafimaadka waxbarashada tababarayaasha garsoorayaasha oo commissiona leh iyo zoonan dalka uu ugu qeybsan yahay intaysa nabadu dhicin oo kasoo qeybgeli kasa intaasa kasoo qeybgelisa yihahda su-aal kalaan weydiiyey oo farsamo waxaan okay sidee la isu dooranaya sidee isu dooranaysaan hakin doorashada iyo qaabka bal wariga siiyey waxay yidhaahdeen doorashada waxaan isku dooranaynaa habka uu dastuurka igu qabo waxaa ka mid a qofka murashaxa oo raba inuu jaga qabto in ay soo sharaxaan 15 xubnood oo wax dooran karta mid kamid inuu soo sharaxo kubadda cagta soo sharxi karta kuwa tababarayaasha soo sharxi kara ururka caafimaadka soo sharxi kara zoon kamid a zoonanka ayaa qofka soo sharxi kara markaasuu qofku geli karaa in marka ay qolo soo sharaxdo faa-iidooyin badan bay leedahay oo yacni wax aniga aan igu cusbaa ma aha sidiiba marka ay doorashadooda ku dhacday maadaama ay igu cusbayd marka oo aan maalin keliya wasiir ahay weliba waxa ay guddiga iga cusadeen qabanqaabayaashii inaan imaado oon kala qeyb galo oo aan fadhiyo doorashadooda waan ka cudur daartay sababtoo wax aanan backgroundkoodii wax badan iyo macluumaad badan aanan ka hayn ma rabin inaan fadhiisto lana waa qaana sport was controversial sida haddaba ka hadlayno meesha waxaan isdiri fairy farlo hadduu ka bilowdo maxaad ku xalinaysaa maya waxaan idhi day saas tahay horta waxaan u yeeray intaan waxaan kaloo idhi meeqa yacni yaa og dadku soo ogee xeerkiinisu muxuu ka qabaa waxay ii sheegeen oon dibna u akhriyo saxa in 2 ay sax tahay inay gudbiyaan oo stakeholder isku gudbiyaan foomankii dadka ay soo sharaxayaana siiyaan waxay ii sheegeen October inaad taa sameeyeen ay gudbiyeen verification saan u sameeya am xaqiijin waxaan u yeeray agaasimihii guud ee wasaaradda qeybta shaqada shaqaalaha dhalinyarada sporting Mr. Owes xadaad wuxuu ii sheegay inay jirto inay soo wargeliyeen inuu dhacayo oo ay la socdaan inay maaragtay shirweynaha olombikadu uu waqtigaas qabsoomayo oo la wargeliyey fair enough saas deerta waxaan okay go ahead shaqadiina wata laakiin anugu imaan maayo imaanshaasna waxaan diiday yacani ma ogi xaaladda iyo waxay sida tahay ma ogi waa la tegey waa la istoortay shaqadooday qabsadeen kadib waa la isoo waxay waxaa la yidhi shirki waa noo dhammaaday waxaana weliba kala qeybgalay furitaanka meyerka ayaa u furay haddii marka buuqla-aan ay ku dhammaatay oo la isdoortay oo waxaa la yidhi farxad iyo qosa ka jiro marka celebration waa idin kala soo qeybgeli karaa sidii baan ku tegey waa u hambaliyeeyey sidoo kodha marka ma saxbaa mise waa khalad ilaa hadda sax waay ilaa sharcigii waa mareen sharcigii waa mareen waxaa soo haray wasaan miyaa fiicnayd ma laga fiicnaa ma ka fiicnayd in maaragtay stakeholderskan loo gudbinayo ummadoo dhan idaacadaha laga sheego jaraa'idka lagu qoro muxuu ahaa SNTV lasoo fadhiisto muxuu ahaa communicationeed kale la fadhiisto waxaas waxaan rabaa adduunkii ma dhammaan iikaadi wish adduunkii ma dhammaan hadda wixii waa dhismeen wax dumiya caqli maahan conferencigan aanu rabno in laysugu yimaado inta aan uga wada hadalno hadday ku qurx badantahay wixii oo dhan inaan dib ugu noqono xiriirada dhismahoodii
نظامكي rules of the game كي سيدي لسكو دوران لها يا كسو قيب قلعي يا حق وله أولمبيك كذا سيؤك دورانينا دستور كذا محال لغا نغانيا دستور كحير هذا محال لغا نغانيا واحد ربا خبار هذا إنه يكسو شغل برشادة إسبورتو إنه نقفك استحاد دارين تو كنت لقالو أو بيبر كدياريو شروينه اللي مادو إنه أغدونه واح صومالي ودون إسواف خصان تأيك صباحان وحين أيونا حالي تانا وأشيغي حوغيه قد أولمبيك ذو أفدي ورقيسين مادا صومالي هذين مركي شروينه قو آميو شروينه قو آمي رالي بالوذي een mudane aan ka dhaxgalo waxaan ogsoonahay in wareysigan wareysiga ka horeeyay waxaan la yeeshay in xogayaha gudiga olombikada Soomaaliyeed Mas'uud Duran wuxuu si toos ah ugu sheegay arrinka waxaan weydiiyay announcement-iga ama in la sii baahiyo doorashada in dad walba ogaadaan wuxuu dhahay in ama jawaabtiisa ahayd in xeerkoodu uu ku qorneen ayso tahay in ay ogaadaan dadkii loogu talagalay dadkaasina ay hore ogaayeen ma dhihi karnaa in maadaama aadna saad hore ugu dhawaajisay qaynuun ahaan inay soo mareen ay qaynuun ahaan ay ku tagnaayeen waxba ma arkay qaldaneen doorashada loona baahneen in dadka dhan loo wada gaarsiiyo maadaama xeer ahaan ugu qoran yahay urur walba si xeerkiisa tahay uu u raaco jid ahaan sekulata arrinkaas waa sidaan ku leeyahay ilaa hadda waa sax gartay haddiisan dariiq fiican ahayn conference-igaas weyn oo in baahda isboortiga Soomaaliya oo gudaha iyo dibadda isugu nimaano gobol gobolada kamid uu san ka maqnay ciyaartoy muxuu aha nin waxa ku casuumi doona qof kasta oo isboort jecel group ma ahan koox kuma soo doorayso kaliya hadda fuutaymo waxan kaliya ka arma tigidkaaga soo goosa dibadda ka imaaso wixii kale anaga ku dadaaleyna inaan macluumaad kale inaan qaban qaadano chief koodi iyo wixii iyo een culaab ah nagu ahaato laakiin si umar u manage gareeyneena waxa ku dadaaleyna inaan helo waxaan rabnaa conference-geena weyn ha ka soo baxdo dastuurka olombikada Soomaaliya aan wax ka bedelno ha ka soo baxdo dastuurka xiriirada Soomaaliya aan wax ka bedelno bal waxa la wada dhan yahay aan sameyno marka aynu conference aqoosi aqoona oo ilbaxnimo ah oo sportmanshipnimo laakiin in warbaahinta lagu wada hadlo waa xun yahay hal ciir iyo hal rido hal dul aad baad ma santa farsamayqaanka ayaa wuxuu iga codsaday in barnaamijka xoogaa kale uu ku sii daray maadaama ay dad badani qadada telefoonka ay aad iyo aad ugu jiraan ee ka faa'iideysanayaan runtii waxaan jeclaan lahaa inaan siiyo qadka xiga halo salaamu calaykum haddii qadka xiga uu ku jiro halo salaamu calaykum waxaan u malaynayaa halo halo salaamu calaykum wa calaykum salaam magacaaga magacaygu waa Fursal Kanadiid Axmed Cali Ciidal maasha allah iyo dalk oo Northampton maasha allah mursal maasha allah maxaa rabtay adar inaad sheegto su'aashaada waa maasan tahay inaash maqmal tahay maasha allah mursal aad dad kubad ma dheesha adiga kubad waa dheelaha maasha allah maxaa dheesha maxaa dheelaha kubada cagta ya futboolka cagta futbool Liverpool aad dheelaha maasha allah aad dad maasan tahay mursal waxaan u maleynayaa waqti dambe ay u tahay aad buu maasan yahay mursal yare waa ma aragtay wiil aad u yar Northampton ayuu nagala soo xiriiray runtii waxaan u maleynayaa af soomaaligiisa inuu aad u fiican yahay da'diisa marka saar maasha allah allah u sadaqay qadka xiga halow salaamu calaykum salaamu calaykum wa calaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh magacaaga ahmed farax weli aad u sindiko maasha allah ahmed kusoo dhawow adiga iyo bashiir maxamed jaamac waayid salaamay waxaan u maleynayaa toronto canada marka bashiir maxamed jaamac wasiirkayga waxaan rabaa inaan saddex fikradood u soo jeediyo kusado fikrad ah in aan aad dib uga dhacnay hadaan sportiga soomaaliyeed nahay xiriirka dibadda gartay oo asagii wadaaradiisa ay ku dadaalaan sidii xirirka dibadda uu dib ugu soo noqolahay sababtoo ah waxaan haysanaa challenge badan oo maaragtay
International Olympic Committee iyo in wadamo badan oo aan ka midnahay sida in wadamada Carabta sportigiisa balan qaadiyan ka haysanaa oo dhismaha garoomada iyo ah oo aniga aan marqaati ka ahay waliba oo aan ahay wixii dokumenti ah iyo waxaan rabaa in fikrad ah in la helo sharci sida uu sheegay wasiirka strategic plan oo lagu hagaajinayo sidii sharci fadhiya oo degan oo maaragta ummadda Soomaaliyeed ay u siman tahay ama gobol ha ahaato ama qurbajoog ha ahaado iyadan taa in loo sameeyo taladaasna waa soo jeedinayaa. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in la sameeyo horumar, sababtoo ah horumar haddaan la samayn sportigan ma hagaagayo. Horumar kaloo Bashiir aan rabaa wasiirkayga inaan uga digo in maaragtay haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala tabaraka ku roon yahay in laga hortago wax alla wixii keeni kara isku hor imaad, sababtoo anagu haddaanu nahay sportiga Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed haddaanu nahay ma lihin qabiil iyo wax lamid a oo waxaanu nahay Soomaali hala oo sportiga jecel. Marka tan oo December haddii Ilaahay subxaanahu wa qaadir yara haddii ay suurowdo conferencigaasna aad iyo aadaan u taageera. Waa mahadsantahay Axmed Faarax, aad iyo aad baad u mahadsantahay Axmed Faarax Sindiko. Runtii waa taqaanaa kolley laguma sharaxay Axmed Faarax, bal qadka xiga had nasiibku ay lahalow. Salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa waan ka socon doonaa runtii waad maqashay dhowrkaas qofna soo wacay Axmed Faarax Sindiko mursal yar oo ma aragtay asagana wiilkiira ahaa. Runtii aan su-aal noo soo kumin balse qadka taleefka noo soo galay. Waad aragtay saddexda waxyaalood uu ku kala sheegay Axmed Faarax. Runtii adaa ka jawaabi doonto, balse haddaan usii galo taas anoo waqti yar ku siiyey ayaan su-aashiida rabaa inaan ku xukusido. Horta waxaanu maarta u hambalyeynaya mursal yare, waxaan leenahay soo barbaar maasha allah, waxaan rajeynaynaa insha allah inaad maaragtay champion weyn inaad noqoto mustaqbalka, ilaahay idinkiisa oo magaca Soomaaliya iyo magaca kaaga iyo kan qoyskaagaba kor u qaada. Waan ku hambalyeynaynaa mursal yare. Axmed Faarax waa salaamayaa. Axmed yacni maasha allah, allahu naxariisto, waxaan ka carafsanaynaa haliyeygii muxuu ahaa sportiga Soomaaliyeed macalinka iyagii ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo macalin Faarax. Waana nin kusoo barbaaray Axmed qoys sporti, waa nin macalinka agtiisa fadhiya, culimada waa aragtay garta maartay caruurta agtooda fadhido oo muxuu ahaa waxay ka qaadan waa ka dabqaataan garta. Marka dhammaan intuu soo jeediyey waa talooyin, waa maaragtay talooyin, muxuu ahaa nin muxuu ahaa caalim hoos fadhiyey. Waa mahadsantay Axmed, waa qaadanayna talooyinka. Waxaa lii sheegay in qadka taleefanka lagu jiro weli, intaas su-aashaed usoo noqon. Halow, salaamu calaykum. Alaykum salaam. Magacaaga halkaad kasoo wacay saaxiib? London baan kasoo wacay. Magacayga waxa ladhaa Axmed Shariif. Axmed Shariif, kusoo dhow barnaamijka. Su-aashaada su-aashaadi waxa way horta waan ku salaamay Bashiirna waan salaamayaa. Waa kaa qaadan wasiir. Waxa weeyaan waxaa ka mid ahaa dadka maamuli jiray sportiga dalka Soomaaliya. Waxaan maamul jiray waaxda sportiga ee wasaaradda waxbarashada ee barbaarinta. Markaan ka hadlo arrimaha maanta ka taagan sportiga ee dalka, ayaa xadad wasiir maanta weyta waxaan ka qayb galay dood ka socota arrintan abaabulka Olombiga Soomaaliyeed, dood telefishinka laga sameynayay Universal TV-ga. Maadaama iminka aad London aad joogtid cadadku wasiir, waxaan kala soo jeedin lahaa inta badan dadkii maamuli jiray sportiga ama tababare ha ahaado ama olombigsa ka mid ahaado ama qof kastaba ahaad ee London, qaar badan oo aad u badan baa yaqaan wax kasta oo baaba'ana kashka waxaa la weydiiyaa dadka aqoonta u lahaa
in wadanka diso dib u soo diso wixii sportiga sportiga haddana waxaad moodaa in saddex yaacay wixood la saddex wada yaacay oo marna wasiirka la eedeynayo marna la eedeynayo olombigiska qoladii iminka la doortay qarba si u socdaan waxaan jeclaan lahaa xadrat wasiir intaad london joogtid inaad la shirtid inta joogta aqoonyahanka u leh sportiga ayaan ka codsanayaa waxaan u malaynayaa in uu waxyaalo badan arkay wadahadalka aan ka sheekeynay ina ka mid balqadka ugu dambeeya halow asalaamu calaykum halow asalaamu calaykum waxaan umalaynaya asalaamu calaykum magacaaga iyo halkaad kasoo wacayso walaalle waxaan kasoo wacay wacay waa maxamed xasiis xaashi oo kasocaya colombus ahaayo maraykanka dadkoo salaamaya sacaad wasiir iyo wasiin taaliga dawadan hadda islaamayaan aada baad mahadsantay cabdicasiis su-aashaada saaxib su-aasha waxa weeyaan wasiirka aad baan u hambalyeynayaa inaan maanta saan isu xiro wasiirku kaalinta ay ku leenahay haddaan naafadasowka dhallinyarada ah iyo fursada aan u heli karno inaan ka qayb galno ciyaaraha soomaaliya ee leegtahay hadda annaga colombus waxaan qabanay sideed iyo toban state oo maraykana ayaana waxaan qabanay asia ayaa koob u dhignay wiigi lasoo dhaafay halkaan ka dhacay colombus ohio hadda looga soo qayb galay hadda canada nalaga yimid marka dhallinyarada oo kulaysyada dhigata iyo kuwa mas-uulaadka dhigta iyo kuwa oo furbax ku koray oo soomaalida ah fursad intee la-eg bay u heli karaan inay ka qayb galaan ciyaaraha soomaaliya mise ku tali kartaa aadwasiir in aad maaragta dhallinyaradaas aad xiriir la samayso ama u samayso meel ay ku kulmaan si intamayd ka noqoto ama ha noqoto meel xarun oo wix dhallinyara soomaaliya intoo daraynaysa sportsi ay maaragta ka qayb galaan haddaan in salaamay dhammaantiin salaamaleykum aad baad u mahadsan tahay qadadka taleefonka aada u fara badan mar walba dadkii aad iyo aad bay caawa kuyi ugu jireen runtii waxaan umaleynaa fursadahan inay aada looga faa'idaysato waxaan kaaga mahadinayaa in maaragta aa waqti qaaligaagana siisay runtii isaga dhexhabeen inaga tahay darteed bal qadadka xiga maadaama mar walbaan isleeyahay qadka ugu dambeeyey waa laakiin farsamo yaqaanka uu dhahayo mar walbaba maaragta dad kale ayaa soo galay raal ahow qadka xiga asalaamu calaykum waalaykum asalaam ilahosa aada u weyn magacaaga halkaa kasoo wacay saaxib walaal magacayga maxamed sheekh baa la yidhaahdaa waxaan marka hore salaamayaa wiish waa ku salaamayaa waxaan salaamayaa jeneraal maxamed bashiir maxamed jaamac maxamed sheekh waan kaa qaadnay su-aashaada saaxib bashiir waxaan kasoo hadlayaa atlanta kodhaweyd waxaa ila joogeydni cali cusmaan cali qadki waa inoo geli waayey waa iga tegay hadda bashiir waxaan ahaa ciyaartooyi hore waxaan rabaa hal su-aal oo yar inaan ku idhaahdo hadalkii aan rabay waxaa yiri nin iga horeeyey wax yar bashiir marka waxaan rabaa oo keliya sida ninkii horey sheegay iga horeeyey sheegay dadka ciyaartooyda ahaa oo hore ciyaartooydu ahaa ama maamuli jiray sportiga badankood waxay joogaan london badankood waxay joogaan meelo oo kale london siiba dad badan baa jooga siiba ciyaaraha fudud charles iyo dadkii dhammaan ay awl maamuli jiray sidii akarta laisugu yeelo oo kale in dadkii aad isku soo shiristo dadkii diyaar bayyihiin waxay u la-yihiin wax gacanta u haadiya midda kale waxaa rabay wasaaraddii haddii dib ufis loogu samayn lahaa oo wasaaraddii iyo xafiiskeedii iyo adduunkeeda dhan siday waagii ay ahaan jirtay oo kale laga dhigi lahaa ee meel loo raacdo la yidhahdo wasaaradda sporting maadaama hadda adeega la yari waa wax wixii dhan inay sportis kaga jiraan ad mooda haddii la heli lahaa wasaaradda meesha ku ambaan jirtay in dayactir loo sameeyo howlada si degdega loogu sameeyo oo loo sameeyo agaasimaheeda duuti wixii dhan meel loo raacda ay yeelato loona yeero dadkii awal maamuli jiray sportiga ayadoo lagu rumaynayo dadkaan soo joogay lagu rumaynayno dadkii in lala tashto midib ciyaarihii fudlaa iyo kubaddii cagta iyo kubaddii baaska iyo intoo dhan
بشير وما سنت هاي فبرحات يدرج النوش بعد كل هاي وتعلمنا إن غلا أتلاس إلى النوش ما هذا وحن سلام كأجت ذا صاحبك علي عثمان علي وغريب التقادمي قولش أدنوا في سلامي السلام عليكم برنادي جدا برعات بلغة لنا حق أتلاسة أدنى ما سنت كمان أهل الاسبورت في حلقة اللي رجل السرواد السلام عليكم السلام عليكم سيدور كلا محمد الشيخ أدنى كوما علينا قدك أقدم بي وحن مرينا قد كان إن قدك أقدم بين دونين إن شاء الله إن وقتك ونقير أودد بل قدك أقدم بي نصيبك وهلا هلا وسلام عليكم هلا وسلام عليكم حنو مرينا قد كاسي إنه نصيب دره أي كنا قد تقف كاسي هلا وسلام عليكم هلا إن عطك عدك يا كيستو كروكا صاحب الو السلام السلام وكا قادم مقا عاقا اي هالكا كسو عيس ويش و ولي عبد الله ابراهيم دفتر وفتر من تلفزيون في فرنكا ما شاء الله كسو دو صاحب كسو دو والسلام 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 سؤال صاحب هلو وحنو مالينا قد كاسي انو آدو قائن بشير هذا سوكو بيس اوه ما سنتهي ان حدان ان وحكاي راه هذا احمد شريف ان احمد وام سنتهي هاي ان شركة حاليتان قلي ولاكو المي qayb badan oo kamid ah een sportiga Soomaaliyeed caawana shir kalaan galay qayb kale ayo muhiim ah saad hor u soo sheegtay saan u soo sheegay ayaan la kulmay runtiina waqti way weeriyahay oo ma sii joogi karo waana dhicin doonta insha Allah inaan isku soo noqono marar ka wanaagsan isugu nimaano een dhinaci oo gacan haantid haadintana gacan maana laba gacmood baan haadinayna ay weynuu ka hadlinay oo lahayn inuu shir weyne isugu nimaano marka muxuu aha xukuumadu gacanta idin haadinaysa laba gacmood idin haadinaysa qalbiga iyo wadnaha idin haadinaysa waa isu imaaneyna taladiinana waa u baahanahay insha Allah ta'ala aan Cabdi Axiis kaalinta ciyaartoyda ayuu weydiyay aan waxaan leeyahay aan kaalinta ciyaartoyda muxuu aha waa ku faaneyna daatin ciyaartoyda ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbo joogta sa la socoto hadeer tartankii bariga iyo bartamaha Afrika ee basketballka qurbo joog ay u badnaayeen waxa ka soo shaqeeyayna waa dadka qurbo joogta sportka jecel iyo waalidinta arurtaas kulliyoodna oskaashaday ilaahay khayr ha ka siiyo waan aadna Soomaaliyeen waad ku faanaysa taas waxa ka soo baxday caalamka ninka ugu score badan hal ciyaar inuu wiilashaas ka soo dhaxbay Soomaaliyeen sharaf iyo waxay u tahay karaam ciyaar yahay hadder maartay een oo muxuu aha een oo qadar lagu qayb galay dooxa gabdhihii waxa la helnay biladaan qaadnay kul waxay ahaayeen een muxuu aha qurbo joog bay ahaayeen marka waad ku faaneyna waad soo dhaweeyna waad ku tirsaneyna waa magaciini waa dalkiini idinka chaaniska helay maadaama walaalihiin gabdh iyo wiil dalka ku jooga dalka gudis ku jiray ay dhici karto fursada aad heshen in isleen idinka rabna in aad tabar qaadataan in aad akhlaaqdiina hagaajisaan in aad waaridinta xushmeysaan in aad macallimiinta in aad yaan isdhistaan si aad sharaf idinkuna u yeelataan dalkana sharaf u yeeshaan habda jira ciyaartoy badan oo Soomaaliyeed oo qurbo joogta ah oo caalamka naadiyada waaweyn galay oo ciyaar fiican oo darajo ka gaaray muxuu aha in cadday ba jira abisna garsoore Soomaa Cabdisalaan oo garsoore fiican Cabdulqaadir Cadday waxa jira muxuu aha aan hadda dhalinyar kale maqlay inaan af gooyo aw wiil u dhalay way badan yihiin waa badan yihiin marka waxa way waaridii intaasuna waa maasantiin waxa tihiin muxuu aha aan waaridki muxuu aha haliyada sharaf baan ku helaysaa sanad hadda ugu mahad celinaynay Axmed Faarax Sindiko yaan idin kale idin kugu mahad celinayna idin kana rabna inaad dhiirigelintaas ma ku wadaan maxamed sheekh dib u dhiska wasaaradda Soomaahin dib u dhiska wasaaradda waa la dhisayaa een xaruntii wasaaradda oo ataqaanay oo ku taalay een Circolo Centro Sportivo hadda waxaa laga dhisayaa xarun weyn
oo ah aan muxuu ahaa National Olympic HQ, guddiga olombikada soomaaliyeed HQ geeda, dhinaceeda kalena waxaa laga dhisayaa xarunta wasaaradda ayaanu ku tala jirnaa inaan ka dhisno. Hadii Allah awooda la ogolaado, waxaan kaloo hadda aad ogtihiin in la dhisay stadio Banaadir oo ay dhammaatay dhulkii la dhigay Mucawski, haddana ay shaqadu ku socoto tribuunkii, qololkii cayaartooda iyo garsoorayaashu ku nasanayeen ama ku dharbedelanayeen, iyo tribuunkii oo hadda qofkii yaqaana ama sportiga waa quslayaan katanga la dhameeyey, haddana dhinaci tribuunka ay ku jiraan. Taasna xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta aanu aada ugu ammaanayno oo la kaashaday kana codsaday FIFA inay samayso, waxaan kaloo hadda sameynaynaa oo khadka ku jira oo loo soo ogolaaday xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta markay warsadeen FIFA, iyagana aan mar kale uga mahadcelinay xiriirka hawshaas ay qabteen oo wanaagsan, in la dhiso waxa ay u yaqaanaan xarunta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta oo HQ oo building weyna oo iyagana u ah, iyo technical center waxa la yiraahdo, oo waa garoon kale oo leh muxuu ahaa meeshii orodka, firdigii kubadda cagta oo buuxa oo jirdhiskii, qolal la seexdo ciyaartoydu ayu xareeyo, iyo dhulkana in asagana cawskii la dhigayo. Taasna waxa waaye waa guul kale. Marka dhismuhu waa socdaa, yacni sidii warkeenu ku bilowday, degdega maarata baahideena waxay keenaysaa inaan degdegno, laakiin waxyaaba badan iyo mashaariic badan baa kulli inoogu jira. Aad baad umahadsantahay mudane Bashiir. Waxaan jeclaan lahaa inaan su-aalahayna ugu dambeeya aan ka gaarsiino, maadaama aan qadka taleefanka dad badan siinay. Waxaan ogsoonahay in tartanka ciyaaraha gobollada la qabto waa idi barsamaadka aada loo qaban jiray, balse hadda dhowrkii sano mar iyo hadba siday salaad dadka u qabato, maadaama aan ogsoonahay waddanka marxalad adag inuu ku jiro uu soo maray, ciyaaraha gobollada yaa mas-uuliyaddeeda iska leh inay qabato? Wasaaradda shaqada isboortiga ayaa iska leh, mise guddiga olombikada iyo xerada hoostaga ayaa shaqadaas iska leh inay agaasimaan? Waxaa iska leh wasaaradda ayaa iska leh mas-uuliyadda, waxayna la kaashanaysaa hay-adaheeda olombikada iyo xerada waa hay-adihii wasaaradda. Laakiin inay calaamiso wasaaradda waaye. Mid kalan kugu daraya, wasaaradda laga rabaa kow iyada ah leading agency iyada ah, laakiin waa inter agency muxuu ahaa business. Waxaa soo galaa wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa soo galaya warfaafintii, waxaa soo gala yacni wasaarada badan oo kale. Waa event qaran waay oo laga wada shaqeynayo, laakiin hay-adda la rabo ama wasaaradda la rabo in ay hormood ka noqoto oo qorshaha ay hogaamiso oo ay branka iyo visionka iyo waxa la timaado waa wasaaradda adigoo maasan. Waxaan ogsoonahay in wasaaradda isboortiga intuusan burbur ku dhicin sharciyo ay u degsanaayeen lagu maamulo isboortiga dalka Soomaaliyeed, sharciyadaasi ma waxbaad ka bedelaysiin mise sida u yaaleen ayaad maaragtay ku socodsiinaysiin isboortiga Soomaaliyeed? Waxyaabo badan anagu ma bedelin, waqtigaaba bedelay oo waa bedelmayaan. Waxaa ka mid ah sidaad la socoto waageenaas guddoomiyaha olombikada Soomaaliyeed wasiirka isboortigu ahaa, guddoomiye ku-xigeenku wasiir ku-xigeenku ahaa, guddoomiye ku-xigeenka labaad agaasimaha guud buu ahaa, xogayaha guud agaasimo waax wasaaradda ka tirsan buu ahaa. Waxaasa dama jiraan, caalamku waa gudbay. Isbedeladii dhacay 20 sano oon khadka ka maqnayn ayay ka mid tahay. Hadda isboortiguna wasaaraduna xukuumaduna waa gooni oo waxay mas-uul ka tahay guud ahaan siyaasadda guud ee horumarinta isboortiga dalka. Olombikaduna waa institution dhisan oo ka madax banaan wasaaradda. Madax banaanidiibaa dadku isku khaldaa, waxay ku madax banaan yihiin howlahooda say u fuli lahaayeen markii la siiyo khadkooda. Balse waxay hoos tagaan wasaaradda, waa hay-adihii qarankii ka mid ahayn qarankana isboortiga waxaa u qaabilsan wasaaraddaas. Wasaaraddaasi marka hoos tagaya, laakiin waxay ku madax banaan yihiin baan kuu sheegaya. Ma dhihi karno hebel guddoomiye ka dhiga, hebel xogeye ka dhiga. Waxaan rabaa inay hay-aadka sidaan sheegayna markaynu sameyno gobollada wakiiladoodii markay isu yimaadaan ay ayagu isdoortaan, ismaamulaan wasaaraduna supervision iyo shuruucdii iyo qawaaniintii dalka u deganayd la raacay. Sidee lagu maarayn karaa caqabadaha hadday ka hoos yimaadaan, sida hadda ee dad badan ku qanacsaneen sida wax u socdaan, ama xeradii ay maaragtay dhaleecaynayaan oo critic mar walba ay ku furayaan, runtii ay ku qanacsaneen si xerirku wax u wadaan sharci ahaan
sharci kala haga wasaaradda u degsantahay mise kala hagi kartaa awoodda Soomaaliya wasaaradda wasaaradda awoodu waa leedahay dalka iyada mas'uul u ah dalkana iyada mas'uulka u ah sportiga xiriirku wuxuu madax banaanyahay inta heerka xiriirka iyo nidaamka u degan oo umada u adeegaya oo waafaqsan oo ku shaqeynayo guddi olombikadu wuxuu madax banaanyahay inta oo umada u adeegayo oo heerka iyo dastuurka olombiga Soomaaliya u dhigan uu u xeenayo isla mar ahaantaasna ay ku daba fiishan yihiin oo raacayaan siyaasadda guud ee dowladdu oo wasaaraddu mataleyso ay u dejiso sportiga dalku u dejiso waxaa kasoo qaadaa madax banaani maxaa laga wadaa dowlad laa samaxalla dowladdu wadaha ka midaan anagu dagaalanay ama isdiidnay waa madax banaani waa aadi karna may dhihi karaan haddaysan dowladdii siyaasadeeda aymay dalkaas rabtaba maya ma dhici karto marka maxaa raba madax banaanida lagu sheegayaa waxa waaye hadda adigu wariyo madax banaan baa tahay ma wasaaraddu ma waxay ku dhigi kartaa su-aasha hadda ana cawan ku dhiga su-aasha sigada su-aashaas weydii maya wasaaradda iclaamka ma ku oran kartaa maya xor baa tahay laakiin in aad siyaasad u dejiso warfaafinta qaranka xor miyaa u tahay maya sidii oo kale waa madax banaanidu sidaas waa ma aha maaragtay mid ay wax walba waxay rabaan inaygaan gaaraan ay sameeyaan maya qorsho ahaan waa wasaaradda waa waxay la og tahay wasaaraddu waxay u gudbinaysaa sanadka qorshahan hadda aan samaynayno ayaan u dhiibaynaa olombikada waxaan ka rabnaa qorshahaas inuu hirgalo ma gudbi karto marka say u gudbaysaa sharci ahaan ma gudbi karto aada baad umahadsan tahay adoo ka faa'idaysanayso fursadan maxaad jeclaan lahayd ummadda Soomaaliyeed ama bahweynta sportiga inaad soo jeediso bahweynta sportiga Soomaaliyeed caawa oo waxaan aad kaga mahadcelinaya fursadan aad siiseen waxaan leeyahay oo marka ugu horeysa aan leeyahay siyaasiyiinta dalka waa laga heshiiyey reconciliation ba ka dhacay waa la isu yimid waa la isu tanaasulay muxuu ahaa dadku xabad iyo waxaa laisla dhacay waagi hore iyo muxuu ahaa madfac iyo mushkiladdalse waana laga heshiiyey inuu dad sporti aanahay dhibkaas dhama kala gaarin laakiin hadal iyo hebel hebel baa ka fiican iyo waxaas reconciliation aan samayno aan iscafinno aan isu dulqaadanno aan istaageerno wax allaale wixii horumarinta sportiga Soomaaliya lagu horumarin karana miis aynu sugu nimaano aan ka doodno annaguna wasaarad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa xukuumaddu ballan qaadaysaa in aanu taladiina iyo tusaalooyinkiina soo dhaweyn doono inaan idiin fududeyn doono wax kasta oo awooddayada ah ood horumarinta sportiga u qeybgalaysaan waxaan rajeynaynaa ilaahay idinkiisa inaynu inagu isku duuban oo muxuu ahaa mid ah oo bahda sportiga sidii lagu yaqaanay ah oo ka madax bannaan wax kasta oo Soomaalida qaybiya oo ka mid tahay goboleysiga oo ka mid tahay qabyaaladda oo ka mid tahay eexda oo ka mid tahay ninjacleysiga oo ah dhammaan waxaasan kasoo hadlayna ay daawo u tahay sportigu daawo u yahay inaan ku daaweyno isugu nimaano bulshadeennana u horseednoon tusno dariiqa wanaagsan ee midnimada iyo wanaaga lagu gaari karo aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariye wiish iyo guud ahaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo 2019 guuradeena hambalyo sanad guuradeena labaad ee dib kicintiina aad baad umahadsan tahay masar mudane wasiir aadi aad baan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga adag oo aad qayb naga siisay runtii maadaama aan ogsoonay inuu xilli dambe ahayd ay soo taxaluujisay telefishinka qaranka Soomaaliyeed si aad wareysigan u siiso xisaha badan aad baan kaaga mahadcelinaynaa boqolkiiba boqol daawadayaal halkaas ayaan waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii cayaaraha caawa si toos aad ugu daawanaysay telefishinka qaranka Soomaaliyeed isaga uu marti inoogu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda adeega horumarinta bulshada Soomaaliyeed qaybna ay ka tahay sportiga Soomaaliyeed mudane Bashiir Maxamed Jaamac oo runtii sportiga Soomaaliyeed taariikh lama iloobaan leh ku lahaa baal dahabna kaga jiro sportigii waayadii barisamaadka ilaa haddana ku hoolan sportiga Soomaaliyeed sidau u horumarin lahaa hoosha uu ku jirana ilaahay waxaan ugu baraynaa inuu u fududeeyo barnaamijkani waxaa xagga farsamada sida aadka ila qaabeynayay saaxiibkay Calaar waxaan idiin tabinayay anigoo ah Cabdullaahi Xasan Maxamed Wiish inta aan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono dhammaanteen waxaan idin leenahay Soomaaliya nabad.